waxa maanta magaalada Muqdisho la keenay meedka Allaha uu naxariistay marxuum Jawaahir Ahmed Cilmi oo ku geeriyootay dalka Hindiya waxaana salaadii janaasada lagu la tukaday magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka wasiiro iyo dadyo kale ayaa ka qayb galay salaadii janaasada مرحوم جواهر أحمد علمي آيا كميدا هايد حبناه وغوف فرعون أقل كسيرت كبارلمان كي تمناد إيه سوماليا حل بانا كتير سن لبادا قولي إيه بارلمان ككوبي إيه تمناد كوو هوري وغا تير سنة بارلمان كي تمناد إيه سراكيل آيا كتعسيدي جريدا مرحوم دا رونتي عناقو حاسما سوى شاقين حل بانا دا مدو شان سنة إيو معرقتي وحلا جيرو كنتو بحي كوسي فايسناد قف سبر بادن دادك إيه ديغان كإيمتشان إيم بادن حقوقة باتو ومر والبا unugul oo maxaan ku iraahdaa maali walba problemada xaliso ee runtii waxa ahayd qof ma aragtay dadka jecel dawladnimada jecel Soomaalinimada jecel intaan ku ogahay ma aragtay gacan fiican dadka wax tartay ahayd intaasan marqaati ka ahay intaan kula soo shaqeeyay runtii saaxiibada dhawna waa aheen Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryaya jannadii firdowsi Allah ka waraabiyo dambigeedii dambi walba Allah dhaafo ee ummada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyeen ay aqalka sar ugu horeeyay ee baarlamaanka golaha shacabkan waan ka codsanahay iyagana intee la wada shaqeeyeen hadii ay wax kala gaareen iyo hadii kala in la iska caafiyo maanta caafisa u baahan tahay maanta wax u baahan tahay duco aan u wada duceyno shan ilaahay uu naxariistay senator Jawaahir Ahmed Cilmi oo maanta meedkeeda la keenay ku dhimatay dalka India ilaahay subxaana wa taala waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadi firdowsi ka waraabiyo ilaahay inuu u naxariisto dambigeedana dhaafo runtii senator Jawaahir waxay ahayd qof dadka yaqaanay oo la soo shaqeeyay si fiican u garanayay wanaageeda iyo hawshay haysay iyo sida mujtamaaca iyo bulshada ugu adeegi jirtay marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inuu tawaabkeeda maalinta qiyaamaha inuu siiyo ajirkeeda inuu siiyo wixii wanaag ahaa oo ay qabatay sugunimi maantay geeri xanuun badan waliba lama geeriyood ba maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed oo waaweyna ku dhacay professor Shirwac iyo senator Jawaahir maanta duugtoodii isku maray noqotay laba qof oo bulshada ay ka dhisheen oo Soomaaliyeed iyo meesha ay ka shaqeeyeen iyo meel walba ay wax ka ahaayeen ka muuqday qaranimo iyo Soomaalinimo iyo sharafna ku dhintay bay labaduba ay yihiin labaduba waan ka tacsiyeynaynaa waxaan hadda maanta halkan gabdheheen oo dhan isugu nimi inaan una duceyno una tacsiyeyno jannada firdowsi Ilaahay inuu geeyo waa wa tacsiyeynaynaa dadka reer galmudug gaar ahaan waan uga tacsiyeynaynaa oo runtii ay halgan dheer la soo martay sidii dib u dhis iyo taabagelintii dadkii galmudug waan ognahay sidee nola soo shaqeysay iyo taabagelintii dhismihii galmudug iyo dowladnimada dhammaan Soomaaliya maartii hawsha ay ka soo qabatay waa mid aan taariikhdu hilmaami doonin waa mid aan shacabka Soomaaliyeedna hilmaami doonin annaga ciidanka ahaan iyo ciidamadii galmudug maartay si gooniya loo taaban doontaa dilaayo aan ummadda islaamka waxaan leenahay tacsi ayaan u dareenna waxaan leenahay laba qof oo qiimo badan ayaa meeshaas ku dhintay laba qof oo sharaf leh oo qiimo iyo karaamo wadanka u soo qabtay oo aan la ilaawi karin ayaa weeye labadaas qof marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bedelkood bedel kheyr qaba ilaahay ku soo bedelo booska ay ka baxeen ayagana jannada firdowsi ilaahay inuu ugu bishaareeyo qof kastoo wanaagsan ama wado fiican kastoo qaada ama ummadiisa wax u qabta sidaas oo kale ayaa loo xasuusan doonaa hadii ilaahay yiraahdo jannada firdowsa ka waraabiya waxaan kaloo ilaahay uga baryayna inuu maarato ehelkii qaraabadii dhammaantood uu maarato qalbiyadooda xasiliyo waxaan leenahay waa maalin murugo leh waa maalin ma aragtaa ay dad qiimo badan dalka iyo dadka ay qiimo ku lahaayeen ay ka baxeen runtii waxa waaye taariikhda xusi doonta qof walba maalinta u dhinto waxay xusi doontaa wixii dalkan iyo dadkan uu qabtay Zakari Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha